caqabadaha iyo baahiyaha jeelka Madheera ka jira. Biyaha, taliyuhu wuxuu sheegay in dhibta ugu weyn gudoomiyaha guddi hoosaadka cadaaladda garsoorka iyo xuquuqliisaanka ee golaha wakiilada xildhibaan yaxya araarse oo fadhigii maanta ee golaha wakiilada ka horjeedinayay warbixin la xidhiidha kormeerro ay ku tageen xabsiyada ay ka mid yihiin jeelka weyn ee magaalada berbera iyo sidoo kale xabsiga madheera ayaa waxa uu xildhibaan araarse si weyn uga deeriyey xabsiga weyn ee magaalada berbera kaasi oo uu sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba dumo sidoo kalena waa uu sheegay in dhibaatooyinka ay kala kulmaan maxabiista jeelkaasi ku jira ay ka mid yihiin neefqabatin maadaama oo nadaafadda jeelkaasi aanay wanaagsanayn sidoo kale guddoomiyaha guddi hoosaadka cadaaladda iyo xuquuqliisaanka ee golaha wakiilada xildhibaan yaxya araarse waxa uu si weyn uga deeriyey xaaladda maxabiista ku jira jeelka weyn ee magaalada madheera taasi oo uu sheegay inay halis ugu jiraan in halkaasi ugu dhintaan haraad kadib markii uu xildhibaanku sheegay in biyihii dadka maxabiista ay cabayeen ay adkaadeen isla markaana aanay wakhtigan ahayn biyo la cabi karo waxa uu xildhibaanku ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan leh maxabiista ku xidhan jeelka weyn ee magaalada berbera iyo sidoo kale xabsiga magaalada madheera si dhaqsa ah loogu gurmado isla markaana wax loogu qabto mudane guddoomiye guddidu iyadoo sii wadata socdaalkoodii waxay sidoo kale tagtay jeelka berbera waxaanay ugu horreyntiiba xogwareysi la yeelatay taliyaha jeelka gaashaan la sare xasan maxamed ibraahim arbac guddidu waxay taliyaha weydiisay inuu uga waramo wixii dhibaato caqabad ama baahi jirta ee jeelka ka jirta wuxuunu sheegay taliyuhu inay badan yihiin baahiyuhu jeelka qabo u baahan in wax laga qabto kuwaas oo isugu jira xagga dhismaha jeelka caafimaadka iyo arrimo sharci oo maxabiista xukundhaafka ah iyo baahiyaha ciidan dhismaha xabsiga oo gaboobay sidaan soo sheegay biyaha ma celiyo jiingadiina way duntay xilliyada xagaaga dhismaha oo gaboobay isla markaana aada u yar dartii maxabiistu markay neefqabatoobaan bannaanka oo isna kulul loo soo saaro cabaar kadibna dib loogu celiyo maalinimada oo keliya magaalada oo xeeb ah aadna u kulul aanu jeelku lahayn marawaxado ama qaboojiye iyadoo jeelka oo yar dartii maxabiista fara badan lagu wada xidho meel taasina ay sababto dhibaato caafimaad darro ah iyadoo jeelka aad loogu dhibaatoodo xilliga xagaaga maxabiistuna neef qabatin baahida u weyn ee jeelka berbera haysataana ay tahay iyadoo kuleyl aan qaboojiyana lahayn sida marawaxadaha iyadoo sidoo kale jeelka oo yar aadna u gaboobay caafimaadka iyo dhakhtar la-aan xagga caafimaadka iyo dawooyinka taliyuhu wuxuu sheegay inay jiraan baahi badan oo caafimaadna sida daawo yari dhakhaatiir la-aan iyo qalab wax lagu baadho caqabadaha iyo baahiyaha jeelka madheera ka jira biyaha taliyuhu wuxuu sheegay in dhibta ugu weyn muddaba xabsiga haysatay ay tahay dhanka biyaha oo biyihii noqdeen biyo adag aada u adagtahay in la cabo lana isticmaalo taasoo u baahan si deg deg ah wax looga qabto caafimaadka iyo daryeelka baahida kale iyadu jirta ay tahay inaanay jirin dhakhaatiir wax daweeya ama dawo fiican gaari ambulance ah oo lagu qaado bukaanka iyo qalabka wax lagu baadho haddii xanuun ama dhibaato caafimaad la soo daristo maxabuuska waxaa la geeyaa Hargeysa iyo meeshii ugu dhow taas iyadu caqabad weyn ku ah oo haysata jeelka amniga iyo ciidanka taliyuhu waxa uu guddida u sheegay in xabsiga ciidanka jooga aanay ku filayn sidoo kale hubkuna ku yaryahay hadday u baahdaan gurmad ay ka fog yihiin oo berberiyo Hargeysa iyo aanay ciidan uga dhoweyn waqti ay qaadanayso in uu soo gaadho gaadiid la'aan
تلیه و حاو گدی داشته عقبت کل اوگوین احیستا ایتهای کادی دلان کلی ایهاد حیستان هر حاجیت و هدی ایدار حاولت کسون بحان آره حیستان وح کل او ای حاوله کو قبطان و نگونیس این ای سوگان این تا ایسون نگونیس حاجیت است مدرن گدومیه یا مدرنیال کدی مرکز گودی کرمر بوده کسای سامیسی حبسیه دا حالیا مدیرا بربرای مچعسیه یور بحینه ای کسای دگیستی سراکیشی ای کلاکولمن یوم مایر خبر بربرا و حقوق صبحی طلا سوچیدین این سیدک دگ او حلقه قبطو حبسی کبربرا مرحله آن ل سی اگن کرین او کدوم اینو دمو لانا دسو لدسای کنیستیت بغلیستیت رانکی و حالا این لب لابو دسمه حبسی عصب لغو تلاش جلای بربرد این حبسی مدیره لغورشیو سیدی لغو هری لها لب بویدود او بیه لعبیو اسوا قاضا مادام او بیه حبسی نقدن کو ادک او آن لعبی کردن محبستونا کرد بانیم عفمت اسلوبتا اسکر عصب مادام باهدا اوجوین عیدن که اسلوب تا حیصت ایتای عیدن یران این کار لق عادو اقانت سراکیش یه سراکیش حبسیه دا چوکتا او ایجوه ریان تلیاش حبسیه دا که حجی ندوده یه عیدم دا کلا دوون کلا حبسیه دا عصب سنتن فرمایه لقو هالگری لحاظ این لقو داره میسانیه دا حبسیه دا واین ادال که او هری لحاین جواری امبلانسیو یاریار و کعویه وحی گرم دک دک ا یا بابور قاده بدال که یا محکمه گینت محبسته این لقورشیو سده اوهری لحاین میسانیت کوفلان دریال ک عفمت ک محبسته حقه دوین که ابراهیم چاکر سی بی ای تی وی هرگیسه